laba diyaaradood oo ka yimid wadanka turkiga ayaa maanta kasoo degay goraonka aadan cadde ee magaalada muqdisho kuwaasi oo keenay gargaar caafimaad oo lagu talagalay xakameynta cudurka faafa ee coronavirus wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya oo ka warbixisa deeqdaasi mar kale ka timi turkiga ayay sheegtay in diyaarada turkish airline ay keentay qalab caafimaad diyaaradii afraadi sida qalab caafimaad ee ka socota dowladda turkiga ayaa kasoo degtay geegada diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa lagu yidhi muuqaal lasoo dhigay بقى وزارة الرماها تبدأ حكومة فدر صوماليا تركيا أو أصحاب كودا الصوماليا يا لوا ترى أهري مقدشة كسرت جي من عفمات وإلا وريت الدولة صوماليا يا رهان وزارة عفمات كا سلوا غور تقع كوف في سجالية طبعا أو فرب أنكو هي iyo guud ahaanba caalam dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo xiriir la sameeyey dhiiggiisa rajab jayb ordogan ayaa ka mahadceliyey hiilka walaalnimo iyo agabka caafimaad uu sida degdega ugu soo diray soomaaliya aniga oo ku hadliya magaca shacabka iyo dowlada soomaaliya waxaan kaaga mahadcelinayaa mudane madaxweyne iyo shacabkii qiimaha lee turkiga gargaarka deg dega ee hadna soo gaarsiisay taasoo naga caawinaysa inaan ka hortagno cudurka covid ayuu yili madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo dowlada turkiga iyo soomaaliya ayaa waxa ka dhexay xiriir wanaagsan waxaana turkigu soomaaliya ka caawiya tababarka ciidamada siyaasadda iyo bini-aadnimada xamsen muuse cabdixamsad alxa talefishinka caalamiga star t v